بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دا ولايال هلكان ايوا تلفيشن كمدا حبنان اي بلشو او يد كغي من اي حرمتي سي مغالده هرغيسا وحنا لا سو غاري وقتي ان يدي سو غدبين جيرني ور وحنا دلك غدي هيسا يدبدي سبيدين كاينو وركينا حاونا وحا او ديارا انيغو اه عبد الفتاح اسماعيل مرسل قودبدا وركينا حا اوغو دور كرونا وحا كميدا تليها بوليس كالصومالي لأن عبد الله فضل إيمان أي كور بحييها والقلاع إذا ماذا أمان كمان تكسميين مقالة هرقيسا كاسو أي كسوق بقبتين لبا إغيسان إيو خمري فرد بضان أو أي وتين كلان لفيلي لغو داريو مان تقول هديغان كدق ماذا عريق غابو أي باغضي golaha deegaanka ee loo doortay degmada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer ayaa kulankoodii u horeeyay maanta yeeshay isla markaana doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kuwaas oo noqon doona maayarka iyo maayarka xigeenka degmada Burco gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa soo saaray natiijo wax ka bedelaysa natiijadii ay 6 bishan ku dhawaaqeen ee degmada Hargeysa xubno isugu jira wax garadka iyo xuqaasho uu ka soo jeedo mid ka mid ah musharrixiintii u tartamay doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa oo hore loo shaaciyay inuu ka mid yahay 25 xildhibaan ay ku guuleystay inay noqdaan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa cambaareeyay wax ka bedel gudiga doorashooyinku ay ku sameeyeen magacyada xubnihii soo baxay yaraanta 27 ruux ayaa ku geeriyooday rasaas oo nin hubaysan ay ku furay goob waxbarasho oo ku taala waqooyiga bari ee waddanka Mareykanka dawada yelintaas waa qaar kamid qodobada warkeena caawa ugu doorka roon imifiya hatan u diyaar garooba warkii oo faafasan taliyaha booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa ka warramay hawlgal ay ciidamada amaanku maanta ka sameeyeen magaalada Hargeysa kaso lagu soo qabqabtay laba eedaysane iyo muqaddaraad ay wateen faafaynta warkaasna waxay noo hayaa wariyaheena Salaaban Cabdi Cali Kalshaale khabrigan oo xadigiisu dhamaa 30 jirkan oo midkiiba uu qaada 30 litir waxa lagu soo qabtay laba eedaysane oo mid kamid ahay wadihii gaariga lagu siday ahaa ka kalena ay ciidamada amniga ku sheegeen inuu ahaa ninkii isagu soo galiyay ama samil kula ka ahaa khabrigaasi kuwaas markii la soo qabtay kadib ay ciidamada bireysku ku xireen saldhiga dhexe caasimadda Hargeysa bireyska Soomaaliland waxa ay sheegeen in gaariga lagu siday khabrigaasi noociisu ahaa gaari sharafa tariiha ciidanka bireyska Soomaaliland General Cabdullaahi Fadal Iimaan oo markii la hawlgalka khabrigana lagu soo qabtay dhamaaday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinta bixiyay sida uu dhacay hawlgalkaasi iyo waliba xatmiga khabrigana la soo qabtay waxaanu yiri waxaan filayaa inay ka warheesheen hawlgalkii maanta ciidanka bireysku qabtay qamtiga faraha badan leh marka halkan waxaan ku soo bandhigayaa in ciidanka bireysku ay qabteen gaari sayrafa laba eedaysane iyo 30 litir oo 30 jirkaan oo 30 litir ah oo mid wax ka dhiman yihiin Jalaab Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa kale oo sheegay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee hay'adaha amnigu gacanta ku dhigana ama ay soo qabtaan ba khamri ama maandooriye noocan ah balse ay mar walba dagaal kula jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen maandooriyaasha dalka la soo galiyo ugu dambeyntii Cabdullaahi Fadal Iimaan taliyaha ciidanka bireyska Soomaaliland waxa uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga kalena shaqeeyaan sidii ay u soo wargelin lahaayeen marka astoo ay arkaan waxyaabo khalkhal gelin kara amniga iyo waliba deganaanshaha golaha deegaanka ee loo doortay degmada Burco ayaa kulankoodii ugu horeeyay maanta ku yeeshay magaaladaasi iyagoo halkaas ku doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kuwaas oo noqon doona maayarka iyo maayarka ku xigeenka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa maanta kulankoodii horeeyay xarunta maamulka gobolka Togdheer isugu yimid guud ahaan 22 ka musharaxay ku guuleystay jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee Burco kulankani ay maanta yeesheen 22 ka musharax ayaa kulankaasi waxa goobjoog ku ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo waliba taliyaha qaybta booliska waxaana maanta kulankani shirgudoomanayay xildhibaan maxamed axmed maxamuud diingool oo isagu waa musharaxa ugu daada weyn xildhibaanadii ku soo baxay doorashada golaha deegaanka xildhibaanadii ku soo baxay doorashada golaha deegaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay
إنه ماير كبرعين وياهي أستاذ محمد مراد أو كسر بحاي أور كرئيس هلك ماير حجينا الله دور تي محمد شامع محل حدا أو كسر بحاي أور سياسة ذات كأمضى مسؤولين تني ما تلو على مسار يجوي يمكن يهال كاسكال لي أي شيء جيني كذا بين دونان وهي عليه أي كبلن قادم وقت يجي لقوت شري ترتن كأول الله دور شدا كلمة عن بلن قادم نواتي هوران بلن قادم المان تلو حسب بلن قادمين وحن بلن قادم أو شيء ندويناها فيرتوك در خاصة دقمدن برعو إن أنا شقين دونه وسع الدارة وشقين دونه قرنتينه وحن كبحين دونه سيدان أول بكو أولو ليني حانتي تقرن كإيمان تيلاهي قعنت نوقلي إني نقل نبتقلي دونت أما أتنت بلغات كيهيكو أنا أبقى أني دقمدن برعو وحن حوشينينا وكعلنا بلغات يدي حلقي أنا أولاها كوشرني كيبان كعلنا kibaanu degmada reer burco dadweynaha ka codsanayna inay nagu gacan qabtaan ilaahay waxaanu ka baryayna xil culus baan loo balan qaadnaa noo magacaabay xilka ilaahay noo fududeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo taliyaha qaybta booliska oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa masuuliyiintaasi ku dhiri galiyay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada burco ee dantu waxay ku jirtaa la yimid doortay nin walowga sidii taliyuhu sheegay wax badan baad sheegtay markaad khayriyada taagnay wixii aad sheegtay ilaahay fuugaan baan ilaahay kaaga baryaynaa wanaaga ahaa ilaad gacanta isu qabsataan baan idin ka baryaynaa danta magaalada iyo danta bulshada madaxda aad u noqotee sidoo kale xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco isna kulankaasi ka hadlay ayaa iska difaacay eedeyn ballaaran ugu soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaan aad u la yaabo dhacdooyinka soo maraya gudoomiyihii gobolka oo ahaa madaxweynihii gobolka uu igu ashkatay arrintaas oo wuxuu $70,000 buu kala baxay hoggaamiyihii dawladda hoose joogay bankiga dhabshay madaxweynuhu waxa laga soo hadlay waxa lagu yiri warhaa dheer $70,000 baa dhabshay kala baxday madaxweynuhu soo dirtay ilaahay baa yaa buuxa ku fogaan maayo xubna ka tirsan wax garadka iyo xuqaasha uu ka soo jeedo mid ka mid ah musharrixiintii doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa u tartamay isla markaana hore loo shaaciyay inuu ka mid yahay 25 ka xildhibaan ee guuleystay ayaa ambaareeyay wax ka bedel ay gudiga doorashooyinka qaranku ku sameeyeen magacyada 25 kaasi xubnood qaar ka mid ah xuqaasha iyo wax garadka musharrax Khadar Boqosha oo ay weheliinayaan musharraxiintii aan guuleysan ee caasimadda Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay isku bedelka komishanka doorashooyinka ku sameeyeen musharraxiinta degmada Hargeysa jirjiraydo ay maanta ku qabteen hotel guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay Aqil Ismaaciil Yusuf Ahmed Maxamed Abdi Jaamac Aluley oo ka mid ah musharraxiinta u sharaxna caasimadda Hargeysa ee ururka dalsan ee aan ku guuleysan سارة سود إيمان عقال هوين إيو دلن يروم وقوري وحا مناسبة داسي هذا الكوبان كسوشي دي محمد عبدي شامع وكمي دها مشرحين تي كشرحنا عاسمة دهر جيسي آنكو قولي سن إساقو أو كور رمي بيو لما كده حشقيساني دي يوي بيسي جوغا هيا بيت ومدد نعطبا دو سطع معك لي ليوا ساسي وحدي عك داد كوبي قوطع عيا نوي عموسي أنا يا قراضي يا وحنا بشي وحن مغطان ما صغير نوي عموسي هدي لبم مد بمشي على الغاز مش انا مش كده هدي افر مقوله صندوقي صندوق ال اس بي جري ورقي الرضع الوساحه لو صور نجي نروح زطاي واكر وهو غلط لكن ان مالك بقى الى غير السوق اللي يبقى ولا رايه يا رب فرصه تصب عين يا رب فرصه واحد اكبر لما افر مقوله تبقى صندوق انه غلط اليوم يا ابراهيم دي انت ورسا لك حصل كرايو دي انت دول انك مش كود انت واحنا كنا حاجه مش حكومتنا ما حدش يقلها هدي انا نيمان كان وحان كولي طلابك قاعدين او انا خرب خرب انت خرب لك قاعدو ترايس بس نحن عيب يا برتقيت وحان كدغينا وخي دحاي اي امد لوو ترى قال لي استغفار ما دحاي سو امد وي كوي تو وي كوردير دي مسوايا انت امد كو فوق فكرت انت مو كوشي هدي اكسبلين غيراس كو دحي دولار زين دولار كو دوق كو sidoo kale waxa isaguna hadal kooban ka soo jeediyay Aqil Ismaaciil Yusuf Ahmed isaga oo komishanka doorashooyinka ku tilmaamay kuwa dadka isku dilaya waxana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan waxaan
qabashada waa la imisay duwareen iyaga fudo waaqi shan iyo labaatan xildhibaan bay yeeriyeen dadka cadligoodu bay caayayaan oo ay ka dhigayaan dadaa waxba gelin anagu waxaanu haysanaa shan iyo labaatan kaanu lagu dhawaa un yihiin shan labaatan xildhibaan hore lagu dhawaa uma aqoonsanayno mana mana qaadanayno maxkamad ku dhawaa karta iyo taasaanu u taydamo waxaanu weyn anagu maaha sida oo kale waxa iyaguna madasha hadallo ka soo jeediyay qaar ka mid ah musharaxiinta ka sharaxna caasimadda Hargeysa ee ku guuldareystay iyaga oo dhamaantood tilmaamay in commissionka doorashooyinku hormood ka yahay qalalaasaha dalka ka dhacay ugu yaraan 28 ruux ayaa ku geeriyooday rasaas uu nin hubaysan ku furay dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalada New Town oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee la yiraahdo Connecticut ee waddanka Mareykanka dalka Mareykanka ayaa maanta argagax ku jira kadib markii nin dhalinyaro ah uu rasaas la dhacay caruur dhiganaysa dugsiga hoos Skander Hawk School oo ku yaala magaalada New Town ee gobolka Waqooyi Bari waxana uu halkaasii ku dilay 28 qof dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa 28 caruur ah oo da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 10 sano sida oo kale waxaa ka mid ahaa maamulihiisa Zandi Hawk School iyo qaar ka mid ah shaqaalaha waxaana isaguna isdilay ninkii weerarkan geystay ninka weerarkan geystay ayaa lagu sheegay Adam Laza oo ahaa 28 jir ah hooyadiis ayaa ka shaqeynaysay iskuulka uu xasuuqa ka geystay wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in ninkan weerarka geystay uu hooyadii ku dilay guriga ka hor inta aanu weerarkan ku aadin goobtii ay ka shaqeynaysay ee ahayd iskuulka caruur mid ka mid ah dadkii arkayay ninkan dilka geystay iskuulka Skander Hawk ayaa warbaahinta u sheegay in uu xubnaa dhar madow ah isla markaana sitay hub kala duwan oo la sheegay in hooyadiis lahayd waxaana uu galay laba fasal oo caruur ka buuxday kuwaas oo uu halkaasii ku xasuuqay waxaana kale oo uu dilay qaar ka mid ah shaqaalaha oo uu halkaasii ku xasuuqay waxaa kale oo uu dilay qaar ka mid ah shaqaalaha halkii rasaastu ka dhacaysay ugu dambeyntii isaga ayaa nafta iska qaaday si kastaba ha ahaatee dilkan ayaa ka mid ah kuwii ugu xumaa ee taariikhda dalka Mareykanka soo mara ee dad tiradan leeg lagu dilo iyadoo dadka magaalada New Town ay maanta qaabteen xus ay u sameynayaan dadkii dhibaatadani ku waxyeeloobay weerarkaasi guud ahaan dalka Mareykanka ayaa waxa ay xus ballaadhan u sameeyeen dadkii ay dhibaatadaasi iyagu wax ku waxyeeloobay iyaga oo baraardiiq ballaadhan u sameeyay guud ahaan magaaladaasi uu ka dhacay dilkani rasaasta ah ee uu geystay ninkaasi isaguna kama dambaystay isdilay dawadayaasha iyada sharafta lahow intaa waxay noogu dhamaaday war waxyaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisa bay idinka ahayna habeenkan caawa ah oo halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal tan iyo intaynu warwarkan la mid ah ku kulmayno aniga iyo bahda telefishkuba waxaanu idinkaga tagaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.